كلتي ولكن اتعوض يلا ومركل يا برامج كني فلانكينتا وركا وربحنا علينا عبد المسيد عالم كودن قطباتكم غليظه تام وركن لو حقوه وين تعوض يلا دولته جينا او كهذا شيء غره يو قدميه دغالكا كغاداي ciidamada cirka dalka turkiga oo sabada dhigtay xaruntii la qabsaday ee alwatiya mareyka oo si weyn uga horimid isla markaana daadifayay go'aanka maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay ku dhawaaqday in la qaqab doono ama la soo dacwe doono xubnaha dagaalada dambiyada dagaalka geystay dalka falastiin ee yahuuda dawladda dalka mareykanka maxkamadeeda sare oo galatay isla markaana ku soo oogtay dambiga ugu weynaa dalka Suudaan loogana fadhiyay bilyan dollar oo magdhawa dadkii kulleeday barkaasi weeraradii lagu qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Dar es Salaam way Somaliland madaxweynaheeda oo asaguna shuruud adag la shiriyimid isla markaana sheegay in ilaahay inta shuruuda la wafinayo uusan wada hadal dhici doonin qodobadaas ayaa kooxda ku maqan doonta wararka waxa la dhinaca adduunyada caalamka waa 19kii bishii May 2022 waa maalinimo saalisa ah markala iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca adduunyada aan ku bilaabo isla markaana ugu horeeyay war qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka qaarada Afrika ayaa waxa ay sheegeen in duulaan lagu qaaday gobolka Shabeelaha Hoose ee dalka Soomaaliya in shalay galinkii dambe lagu diliyay xubno ka tirsan ay yiraahdeen xarakada Al-Shabaab ama habeenimadii ay si baxaysay markaas isniinta sida ay wararka ay soo galisay isniinta aanba duqeynta ayaa ka dhacday ay yiraahdeen deegaanka Kunyaparo waxaana la sheegay in halkaas lagu beegsaday xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab wakaaladda wararka Sona ayaa iyaduna sidoo kale waxay sheegtay in ciidanka command ee sida gaarka u tababaran ee dalka Soomaaliya oo awood ka heliya ama taageero keliya ciidamada Mareykanka ay ka qayb qaateen howlgalka duqeynta ayaa la sheegay in ay noqonayso duqeymihii isdaba joogga ah ee Mareykanku la beegsanayay xarakada Al-Shabaab xubnaha la dilay ayaan ilaahay dadka magacooda la sheegin laakiin dawladda Mareykanka iyo ciidanka gurgure ee dalka Soomaaliya ee danab loo yaqaan ayaa dhawaanahan oo dhan waxay wacad ku mareen inaysan jiri doonin gawaadhi la xiriiriyo Al-Shabaab ay leedahay sidoo kalena waaxda ciidamada qalabka sida dalka Mareykanku ee saligeedu uu yahay Africom loo yaqaan ayaa waxa ay ku hanjabayaan in weeraradan ay noqon doonaan kuwo un hordhac ah waxay ku sifeeyeen in ay beegsadaan goob kasta oo ururka Al-Shabaab u dhaqaaqaya ka sameynaya tan waxa ku sabeegmaysaa ayadoo dawladda dalka Kenya ay iyaduna maalin ka hor ay sheegtay in ay weerar noocaas oo kale ay qaatay isla markaana ay weeraro ay isku difaacday ay ku laysay xubno badan oo Al-Shabaab ah taasoo aan si madax banaan cidna wax xaqiijin halka dadka la socotaan wararkii waxa la dhinaca adduunyada caalamka oo dhan dabeyshana qiimaha leh ee hatan Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa qodobad uu ka hadal uu ka jeediyay shalay sanad guuradii 18ka guurada ay Soomaaliland u dabaldegto markii ay ku dhawaaqeen inay dalka Soomaaliya ka go'een waxa uu kaga hadlay arrimaha badan balse madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi ayaa waxa uu la shiriyay isla markaana waxa tan soo saaray qodobo uu ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwa saldhig u noqon doona shuruudo wada hadal kasta oo furma qodobta madaxweynaha oo dheereed ayaa arinta ku saabsan dhinaca wada hadalada waxa uu sheegay in aysan Soomaaliland yeeli doonin in wax ka yar ilaa loo aqoonsado qaran ama loo aqoonsado inay yihiin dawlad madax bannaan inaysan wax wada hadal la furi doonin dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena waxa uu sheegay in dalalka dhexdhexaadinaya Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya inaysan ayaguna aysan ku katoomin wax ku sifeeyay ayagoon Soomaaliland u aqoonsan ama u arag qaran jira in ay wada hadal ku dhexdhexaadiyaan dhinacyada hadalkan ayaa waxa uu ka muuqanayay in ay jirto cadaadis aad u xoogeyn oo Soomaaliland maalmihii ugu dhawayd ama bilihii ugu dambeeyay dhan ay beesha caalamka ay saaraysay taasoo la sheegay in ay qodobada madaxweynaha ay soo dedejisay waxa la sheegayaa in dalalka deeqaha siiya Soomaaliland ee ka caawiya dhinaca deeqaha ay ku cadaadinayaan in ay wada hadal la galaan dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada igad oo ayaguna la sheegay in ay haatan ay doonayaan in ay Soomaaliland ay ka qayb qaadato wada hadalada warfar media ayaa saraakiil dhinaca diblomaasiyiin ah oo ka tirsan xafiisyada midowga Yurub waxa ay sheegeen in ay jiraan wada hadallo si dadban u soconayay oo u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya oo dhan ah iyo beesha caalamka oo ay hoggaaminayaan xafiisyada midowga Yurub igad iyo xubno kale sidoo kale waxa la sheegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo xataa oo kamid ah dalalka ugu dhow ee cilaaqaadka tooska ah ee dhinaca maalgashiga la leh Soomaaliland inay ku jiraan xubnaha cadaadiska ugu badan haatan saaraya Soomaaliland ee haatan ka dalbanaya inay wada hadal isugu yimaadaan hadalkan ayaa madaxweynaha ama qodobada madaxweynaha ee arintaas ku saabsan waxay u dhacday qayb kamid ah sidatan cid kasto nala soo xiriireysa ama taageero ama taro ama dhaqaale waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midowney 30 sano dagaal iyo rafaad ku jiray 30 sano kala maqneen waxba aaniga dhaxan meel ka dhac ay tahay aan qaadan kareen in la yiraahdo hawshaas xamar ku xiro idinkii xamar ka heshiya ma ka heshiin xamar cadaw war waragba waa dawladda qura qaranada Soomaaliland diidan ee ka bareysan ninka qaranimada yee diidan colbaan saa darteed
هاي ألها سمعت غرمة كذا حيسة دولةها وحروشة كذا أنا سمار الآن أدل قارو تاجن أدل سلسلة هاي عدي رح يسوي وانا وانا كسبتها لكن ما قال قفنا ورقنا حامر باوح كذا حيا لك شيء والله هذا الله سمارلي سمار الآن يلا قوانك الشعب كتبريد سمار الآن ويا هاي مضح بنانة مقدس لما طابتنا سير دستور عضينا يو هذانا عصرنا أي نمانت تشوجنو البحر ماذا أدونك يا عقل فيوجا وحاي اسكر رأسيهن وحي خلاف هذا أي مادة إن لقول أم أي وضع هذا سلوا قفوا جادو ليك داتا يا عراضة هر اللي أوريك دراضة إن ده هلا لريم معه هذيل دوني إن لوا هذا أما عدنا ده حاجة شو وحاي كوك أو شردية هرت إن لقوس أي نيهن لوضل أو كلام خبنا الله هذاي ما وحبك اللي يصير مينه ثلاث لجر مينه عد كاستقوا وياي أيه هذا سوماري واي ده وحويان دجال كده احتاجي هاي سوماري دجال كده احتاجي هاي هلا دحجر سوماري سومالا الله وقرن الضف كي كل حد حذر يديار بارونا ولا الله حمر إنه كان حمر شو بيع أو نسكت سوماري إنه ولا رنا حضاي تاين له ذار كيان وان الله حضاينا أنت يصيرين قبلاده وقوي iyama gaalay hablayno saayirna kolba calan diyaarad yar oo gaalaleed halka soo sawiraya heshiin meen wada hadmin waxaan abuureysa colaad hor leh iyo cara hor sodokii sanado ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ku madaysnaayeen dawladdi Soomaali Republic Soomaali Republic waxay dawladdi 1960kii ila 1990kii wada salaam ba aan garanayo oo aad waxa uu qorjiray nation oo ku saaxay jiray mustaqbal abaade anagu arday aan akhri jiray oo uu og yahay xogaan u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay 96kii ee la baxday Roman Democratic Republic ee 98kii dhintay isku dar labada sodonkaas sanado waxa ay sodon sanado inaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo diro iyo waxa bare loo diro iyo wax mudaharaad ku dhinta aanu ahayn waxa ka marka sodonka ay musilax ku jiray labada dagaal baynu galay dariska labadaba Soomaaliland buu dagaalka culayskiis ku dhacay riiqday dagaalkii 77 iyo 64 Soomaaliland culayska ku dhacay kuma dhicin xamar yaagteed culayska weyna ee dhimashada ee xoolan ee miisaanada qaalada ee cusbitaalka Hargeysa ninka joogay baa joogay wax aliya wax dumarka inaan iyo sodon iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay tagnaan dhaawac iyo culay iyo dharka meelidiisa iyo cunto karintii daawanteed fulinta ay ku shaqeeyay iyo ka burco iyo ka boorani de war kuma dhicin wuxuu dagaal ka yaray wax yar bay ka ahay inay gudahayna dagaal bay nagu hayay dawladda kala dambeeyay iyo colaad kadeedka iyo taraxmada waxay ka baxay 1919 oo qaran ka dhisan sodon sano kadeedna waa loo joognay sodon sano waa loo kala maqnay aqliga habeen walba ay nimada yar xamar joogay TV ga ku soo dhagayaa bashuuc aan ka fulinay Hargeysa hay walba aan u dirin ruu calad harne iyo xumaan la bilaabay hadii wax aqliga halka joogo cid kasta oo aan misal laba dowlad hadda oo hadalka diyaar baan u mahay iyagana hadday taa aamisan yihiin qof hadlayna markay arintu sidaa tahay dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshay ayaa wada hadlay taa waa sheegay maxaa ku xiga ajandaha lagu hadlay waa laga heshiyay ma aqbali karo go'aan ah oo inamada xawar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go'ahaynba aynu ka wada hadalno سعد و دير بارد كل شيء جاية. كلا قوم ويا وح كلا قوة هذا مين؟ وين كلا قرا وين كلا تغني؟ ما ولا لنا من الله بده يدرس ما هان. هذيك لو وح ودان وهري دون تان. أنت الله بده لو كلا بيحكي لو حوي محكمة عالمية وأنت أن توش بيسنو وأن عربي. وقطبين تينا دو ديال وحا اي ريتا نكسو بيد مسايا دوسان هربو شاقنا ايشيران عداد سحوقن او اي دولادها عارم كيسار ايان سومالي لان او كسابسان ان اي ميسك بالهذا الكتمادو ريتا ايا وموقتا متسي اد كي كرتا خالك اي سياسة هاني استاقي دون تو سومالي لان اي مارك اي تمادو مستقبل كوالهذا الله لكن dadka ku xildheer arimahaasi waxa ay sheegayaan in uu madaxweynuhu mar walba doonayo inuu muujiyo madaxweynaha Soomaaliland in dhankooda ay wataan qodob adag oo ay ka mid tahay in loo aqoonsado in ay yihiin dal gaar ah Soomaaliya
وحا أي يدو أي شيء وين سدى مركان أيهين قبل كتر سن لبادي قبل إم دبي إجوميستو كك أي سنة كيكون يستقال بقولي لحدن كي كاسو أي شيء جن مركه هرب إن جوميستو الصومالي كلا قب قبي مركه هرب نسقطان أي حاي وحنا أي ضد بدن هاتن أي ناوليين إن وده هذا الله خري أود عي أو كسب بلودي مجلدة السبب آه أو لبادا مدحون إسكو أركان مدحون فرماشي مدحون مصبيحي أي دي ديلو بدن ضد بدن كليسي كواسو دنين يبل إن مرؤون وده هذا اللي مادن لكن كرنا مدحون الصومال وحوش شيء إن هاي ده هدي قذب حية أي سن عبيد سدوا إن الصومالي لأن سوى شيء إنس كنت شنايا كنت شنايا نحو كسفيجي أفرت هذا مال قبين أو وشيء إن سهات يحكي دم يسين يري دونين إن دقالة الله صومريو مجلدة مقدشو أو كتر ما إن يهين عدو يسين يري دونين كبدا إنه مدحونه عدو كتر ما مجلدة مقدشو أيا وحاء يدنا أي ضد بدن أي واركن إن يتهاي متسيف وجينسه رشاد الله قبوا إن إسكوسو لويه أمضى الصومالي دع أو وحون أي بالكوشية هل كذا قرأ صوت أنطوا ديال وركوا على دين عدنا سيد عرب كردن قلبه وربحنا وين أي نص صوت دوا دشينا وركوا على دين عدنا سيد إيه مدحونها ذلك تركيا أي جرو تصور الجوع وكسو صاري إن أفر مال مض أو قبل أوضع أنت صدق هي لبعتنك بيشان إلى صعنة ضانت إلى يو لحية لبعتنك بيشة ذلك تركيا يقولوا سرقي دانو حيرات وين أو كسر صن إني صندت كود بلدين عيد الفطرية أما عيد مركزي بيشة صنفر أو لا ملأنا يري بلعب ضانت صدق هي لبعتنك بيشة هدية بيني سقو هل أيوم الحين وش جاي إن لو جت شيء ده إني صندت كود إصلاح يعين إصلا مركز أنا عيد اللود بلدين وقت عبك أيده اللي جت شرحانه كنا فا فكرة كشر ودينا مقالي مقال كاي كيش إنجليزي ويصير هذا أيام الحين رجدا يو أرض قارو حوش جاي إن مهمدو أي تاي إن دتك تركي ده عفمت كذا لقاه iyadoo uu sheegay in ay bisha Ramadaan dhamaadkeedu ku beegan yahay 24 bisha ay noqon karayso mid ay dadku uga faa'iideysan maalmaha ciidda inay si weyn isku dhex galaan laakiin wuxuu sheegay in Turkiga maanta looga baahan yahay inay talaabooyin noocaas ah isan ku degdegin dhanka kalena muftiga weyn ee dalka Saudi Arabia ayaa asaguna waxa uu kula taliyay dalalka iyo dadka Islaamka oo dhan oo ugu horeeyaan dadkiisa reer Saudi Arabia in ay ku ciidan guriga dhexdooda war qoraala oo muftigu soo saaray ayuu wuxuu ku sheegay inay muhiim tahay inay dadku qaataan awaamirta ku saabsan marka ay timaado inay ilaaliyaan badqabka bulshada oo uu sheegay inay muhiim tahay Sheikh Cabdi Aziz Ala Sheikh waxa uu sheegay in ay diinta Islaamku uga shahay in salaada ciidda la tukado oo sunna ah ayuu yiri lagu oogo guriyaha si aysan dhibaato kale u imaanin ayuu yiri Sheikh isagu oo sidoo kale ku baaqay in la sameeyo talaabooyinka ugu sahlan oo ah in hatta qof qof loo tukado wuxuu yiri ciid marka ay timaado salaadida la tukanayo iyo in aad qaado ayuu yiri tasbiixda ciida intaba waxa uu sameey kartaa kali qof qof baan loo tukan kara hatta inta guriga kula joogta iyo adigu wada tukan kartaan ayuu yiri laakiin muhiim ah ayuu yiri markan ayadoo ay ku jirna xaalad adag in arintaas la sameeyo Sheikh Cabdi Aziz Ala Sheikh sidoo kale waxa uu sheegay in ay dadka muslimiinta ah ay bixiyaan sakada fidriga oo uu sheegay inay siiyaan ururada ku hawlan in ay la tacaalaan xanuunadan lagu bixi karo oo uu sheegay laakiin in loo dhiibo ururada iyo wuxuu yiri dadka khayriga ka shaqeeya ee la isku xalay karo arintaas ciidda ciidda fidriga oo markaas bilaabad doonta toddobaadka ugu dambeeya bishan ayaa waxa la sheegay in ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu adkaa ee dadka muslimiinta ah ay markaas wajahaan 23 ka ayaa loo badinayaa markaas inay bilaabad doonta diibeedmo ciidda maalinta ciidda ee bishan aynu haatan ku jirno waa sida ay odoriska guud ay sheegayaan haddii ay bishu markaas ku dhamaato 29 ama 30 hadba kay ku dhamaataba 24 ilaa iyo 30 ee daawashina qiimaha leh wararka wala dhin cadlan siyaasadda caalamka dhan igeen kaga dhano dhan daawashina ee haatan aynu fiirino dalka Libya Libya waxa sadu wagtiin waxa ka soconaya dagaal afaraha la isagaray gabtay isla markaana dagaalka halkaas ka soconaya oo Tripoli ah noqday ayaa haatan xaruntii ay shalay qabsadeen ciidanka dalka si dawladda la qansan yeene waxa asal dhigtay oo sabada dhigtay ciidamada turkiga sida ay sheegayaan hay'adda dhinaca u dooda ama ka hortag ama ka hadasho arrimaha xasaasiga ah ee caalamka xasaradaha ee la yiraahdo international crisis group afiyaan oo hadlay hay'adda siyaasadda Claudia Cassini oo asagu qaadaa dhiga arrimaha dalka Libya ayaa sheegay in ay wax weyn isbedeleen qabsashada xarunta ciidanka cirka ee strategic ah ee Alwatiya la yiraahdo ay tahay mid muhiim ah ayuu Alwatiya qabsashadeedu waxa ay ka dhigan tahay in galbeedka dalka Libya la xoreeyay ayuu yiri Kalashia Cassini oo markaas ka hadlay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday dalkaas wuxuu yiri hadda waxa aan shaki ku jirin in ciidanka Turkiga halkaas qalabka geystay ay yihiin kuwa ugu weyn ee dalka si awood ugu badan maanta ka ciyaaray ama ku yeeshay
شب حجن أي الرعي أي للعيدن كي ترنا الخليفة حفتر كدي مركي الهريري أي صدوا كنا ديارضها هولان عن عدي ودين ذلك ترك أي علك كدقيان ورك وحاي صدوا كل شيء يعني إن حرون تنا حرون استراتيجية إسلام ركان قرك كواي سحدود ذلك تنسية ولو ذا جو أي لو ذاك تليبيا أي على شيء إن يتنا كدي كان تاي إنها تنا عديد كتره دي كان ذا كمان عن تحفتر كجح لقلبات كذلك أي إن صدوا كله لو تشيستو دينا أكره أي بري ذلك رئيس وزيرها ذلك سي فيس السرج أي كف إذا استيقظت يده وحون ركوب رواقي إن أي جوش بلوطهاي سقو مركز دوني يي إن وجب أقول عيد مديسات فرنت هو ركشرة إن إنسان شكله رمانين أيو وحو كيري تاني وقول واسح لكن وقول بلوء مركز إنه أجنو هل كأنه صعنه وحنا آدي هذا قفر حصلنا هاي أيو إن إنه حرينا الواتية لكن وأنا كحرينا أيو دمبي ودمبلي ووين يرجعسه على شو شخص تيال يحمرك كله ودمان تطه يود كوالا سواخل داي لكن بود وإن إنسان هين جوشن مان تتي دماتك أو هارهيد يود سكهرماتك هل جنكو وسيس عنايا وإن أي تنو مقطع بتكلي ينود ويس جوش لكن إنسان هين يود جوش دماتك إلى أين حرين يود مجالوين كلي بيودن إلى أينو كهرتك نمشروع عن لجسو جمي يود دلالك كله إلى دون يود دلال دلالك النسيت تبان أوقف صدا إنه دلك إنه إنه جو أمر كتاعليان إنه برينو إسلام ركانا إنه دلك كسرنو استهجم إنه نصنا مين قلت له جدا كاسيو إذا قال كاسيو جامين السفول كان هذا عريسنا أيوه حوج باقي إن أي شيء أم بقاعدان ويرض وركو جدا بيجي حيشجع يعني إن أي جدا كدولة دو إسكو أبابريان تلاقيه جدا بيجي كقاعدة هاي إن مقطعيبك كبدا مقالة ترهونة يبني وليد أو أي دون يعني إن عقد مريان وحلاوي يري حجاميها بحصتك إذا الكاسيو جرنا الخليفة حفتر أو هادوان kusigtay inuu dalka oo dhan wada qabsado kadib markuu hareereeyay magaalada caasimadda dawladda dalka Turkiga ayaa goor horsi horeysay waxay ku hanjabtay in ay halkaas ku soo bandhigi doonto talaabada taageeradeeda dhabta ee ay siinayso dawladda la aqoonsan yahay ee fadhigood yahay magaalada Tripoli waxayna sheegeen in aysan ka joogsan doonin xaqa ay u leeyihiin inay caawiyaan walaalaha reer Liibiya kulay wax Liibiya kasoo korro dabashina qiimaha leh wararka wixii kasoo naasacadaada sidoo kale weyn eeg doona hadii ay baydmo tawaal qaybta labaad ee wararka waxa la dhigay Cabdulla Siyaad Qatay.